مدة كدي مركي أي بربرتي أو ماشة أي كبح ذي بوندادي يسكحلي جرتي مجال هذا بار ديرة أو قبل كجدو أي إسكاشة تجن عسطاء أو ديجان كأي أي سمايين دون وكل جدوبتا لبضة دناع أي مجال هذا دون تن أي قرشه دويمي مركي سنة كي هرب برتمي هيسي أي فت هذه ديجان كسامي ماشة كسارين بوندادي مجال هذا سكدي مركي أي بربريان دون تن أي سكت لوضع لبضة دناع أي ككوان تهاي مجال هذا بار ديرة أو بيجت شوبه برتمي هذا مرة يدا أولو أديك سدود دابولي دا دي جدا كردون سيدا حولها جديد كي dad kaba todobaadkan horantiisi ayaana la hirgeliyay in markii uu horeeyay doontaas oo muddo ka shaqeyntoodu socotay ay shaqada bilowdo waxana muqaal laga soo duubay ay muujinayeen doonta uu kala gooshaysa labada dhinac ee magaalada hadaba yaalaha qorsheheeda qaar kamid ah ganacsatada deegaanka ayaa keenay fikradda doontan kuwaas oo hawlgalay sidii loo heli lahaa cid sameysa iyo ololaha qarashka ku baxaya doontan doontan ayaa sameynteedu qaadatay ku dhawaad 3 bilood xilli markii hore qorsho u ahaa in lagu dhameystiro hal bil sabab la xidhiidha cimilada kulul ee magaalada Bardheere dalabka doontan ay ka sameysan tahay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ah bir xadiid ah alwaax iyo tuunbooyin casri ah injineer Cabdi Qadir Maxamed Ibrahim oo ah injineerkii horkacay mashruuca sameynta doontan ayaa idaacadda BBC da u sheegay in dhamaan qalabka ay ka sameysan tahay uu yahay mid gudaha dalka laga heli karo doontan ayaa ah 20 mitir oo dherer ah iyo 8 mitir oo balac ah halka qaadkeedu yahay 20 tan ama 20 kun oo kilo doontan ayaa injineer Cabdi Qadir noocada ku sheegay in la yiraahdo Ubuntu qarashka ku baxay sameynta doontan ayaa ganacsatadii qorsheheeda lahaa sheegeen inuu yahay lacag gaaraysa 100 kun oo dollar doontan ayaa shaqo bilowday xilli deegaanka Durbaa looga soo dhaweeyay dadkuna u arkaan fikrad loo baahnaa oo deegaanka ganacsigiisa iyo isku socodkiisa wax badan ku soo kordhisay wabiga Chuba ee dhexmara magaalada Bardheere ayaa balaahan isu jira ku dhawaad 150 mitir taasoo sababtay tan iyo markii buundadaasi burburtay inuu kala joogsamo caqabadna ku noqotay isu socodkii magaalada Adam Bule oo ganacsatay qorshaha lahaa kamid ah ayaa sheegay in durba la aaminay iyaguna markii hore si loo aamino ay ku tijaabiyeen hantidooda doontuna imi ka shaqeynayso oo dadku adeegsanayaan injineer Cabdi Qadir Maxamed Ibrahim ayaa looga keenay sameynta doontan magaalada Muqdisho halkaas oo looga keenay si uu doontan u dhameystiro xilligaas oo isaga iyo shaqaalihiisuba markii ay xaaladda qiimeeyeen ay shaqada ka bilaabeen degmada Bardheere injineer Cabdi Qadir ayaa hore u sameeyay doon hore oo dhanka ganacsiga iyo dalxiiska loo isticmaalo oo ka shaqeysa xeebta Lido magaalada Bardheere ayaa kamid ahayd magaaladii ay sida weyn u saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay bishii November ee sanadkii hore wabiga Chuba ayaana saameeyay buundada isu socodka lagu talagalay ee ku taalay magaalada Bardheere Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda أنتو سو قدلناهيو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق شو جوري جاجا حفيز كاجا إيو جوب تعدى شقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121